شركة ديغان كميدة ديغان مدى سومالي لان او كفر مدوناها مالين تبهريتا حارون تا قبل كتوك ديري مقالة برعو محال لغا فيلا ياين اي كسوا بحان ارغوين اي عقال كسي غلغول ايا شركة سي ايا كوچيري دونا وربيحين تينن سلطان كردلين يرادا اهي ديغان مدى سومالي لان محوي يهي داقن بيدلك او سمي ايا انسو يهالك هوري وكوچيريني وربيحين تينن ايا اي نقوقات ديغي دونا عري مهاسي magaalada burco ee xarunta gobolka ayaa waxa ku sii qulqulaya salaadiin uqaal xildhibaano siyaasiyiin reer Soomaaliland ah kuwaas oo doonaya mid ka mid ah deegaamada Soomaaliland oo halkaas shir ku qabsanaya inay ka qayb galaan warweynta iyo salaadiinta ayaa waxa horkacaya suldaanka guud ee beelaha Soomaaliland isagoo qoobka soo geliyay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmareedho abaabulka shirkaasi qayb muhiim ah ku leh سلطان داوود سلطان محمد عبد القادر وحنا سو دوين بلارن لوغو سميهي دوليدكا مغالدا برو اي خارونتا غوبلكا توغدير سلطان كاني او ديغان غارا او سو دوينايي ايا غوب فغاري اي اساغو كلا حدليا وها او شيغي مر ولبا اني اسكو دوبني واخ كو يهين اساغونا سيدا او كلا ديغان كاسي او واخ كو يهاي اسكو دوبنيديسا يو ودا جيركيسا hadalkan suldaanka oo ay saluugeen deegaamada kale ee Soomaaliland ee uu suldaanka u wadayay ayaa waxa uu muujinayaa inuu isku arko suldaan deegaan gaar ah laga doortay soo yaalka sandalada deegaamada Soomaaliland marka dib loo raaco ayaanay ku jirin arintan uu ku kacay suldaankan daadayari iyadoo ay taasi jirto ayaa salaadiyiin siyaasiyiin iyo xildhibaano reer Soomaaliland ah waxa ay ku sii durdurayaan shirka ka furmi doona magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer maalinta berita shirkani oo ay xeeldheerayaasha siyaasadda Soomaaliland ku macnaayeen shir siyaasadeed ayaa deegaamada kale ee Soomaaliland isha ku hayaan waxana la filayaa inay ka soo baxaan qodobo kala duwan kuwaasi oo weyga siyaasadeed iyo waqtigan xaadirka ah Soomaaliland jahada ay u socoto ay kaga go'aan gaari doonaan waxana la saadaalin doonaa hoggaamiyeyaasha mucaaradka ah oo abaabul weyn iyo gacan ku haya shirkaas inuu taageero u noqon doono Soomaaliland ayaa berita way kale iyo waji doorasho uu ka jira gobollada qaarkood tani ayaa u muuqata laba waji oo kala fog marka deegaan uu ka arinsanayo wajiga siyaasadeed ee Soomaaliland waqtigan xaadirka uu ku jiro iyo sidoo kale deegaamo kale oo qudaraynaya waqtigan xaadirka ah inay soo galaan siyaasadda Soomaaliland markii ugu horeysay oo ay xisbiyada qaranka ka mid noqdaan Sami Qaybsiga Soomaaliland oo ay qaarkood saluugsanaayeen ayaa iminka waxa uu noqon doonaa mid dheelitiran sida la saadaalinayo shirka deegaamada uga socda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waxa aynu ku dul istaagi doonaa warbixinaheena fooda inagu soo haya kuwaasi oo aynu ku qodobayn doono arrimaha ka soo bixi doona iyo deegaankaasi halka ay u jihaysan doonaan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed